dad yahow darajiyo inaad mudan tahay dare dastuurkani ka baro mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay dare dastuurkani ka baro mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro waa mar kale iyo barnaamijkeena fariinta dastuurka barnaamijkeena fariinta dastuurka waxa ay noo soo diyaarisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta qodobkii kan ka horeeyay 10kii kan ka horeeyay waxa aynu ku baranay qodobka 16aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland 10kana waxa aynu ku falanqeynaa ama ku lafagureynaa qodobka 17aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ama waxaanu gudagalaynaa xubinta 2aad ee dastuurka oo ka hadlaysa golaha guurtida qodobka 17aad waxa uu ka hadlayaa tilmaanta guud ee golaha guurtida waxa barnaamijka igala qayb galaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed Carabi oo aan jecelahay markii hore inaan isagu ku soo dhaweeyo barnaamijka waxa mahadsan sakriyo waan ku dhawaa barnaamijka garyaqaan waxaanu galay xubinta 2aad ee dastuurka oo ka hadlaysa golaha guurtida bal markii ugu horeysa waxa aad faham guud iyo sharaxaad guud aad ka bixisaa ujeedada iyo macnaha qodobkan bismillaah runtii marka laga hadlayo maanta xuquuqii waynu ka soo baxnayo iyo xurriyadkii marka laga hadlayo casharada hore ee kaga soo hadalay oo qaarsmeedkii dawladda iyo mataqaana aqalkii wakiilada ayaa ka horeeyay iyo deeqay qareenkii kale oo ka hadlayna ka horeeyay isaguna marka laga hadlayo dib waxa lagu yiraahdo qoonaa in aan doonayo in mujtamaacu soo fahmaan oo ku noqdo qodobka 73aad qodobka 73aad wuxuu ka hadlayaa qaarsmeedka qaranku yeelanayo ama iyo waxa qarankeenu ka koobnaanayo waaxyihii runtii ay dawladda ka koobnayda marka eegta markaasi qarankeenu wuxuu ka koobnaa saddex waaxood oo waaxdii runtii garsoorka oo waaxda saddexaad ah waaxdii runtii fariinta oo madaxweynihii wasiiradaysiiya iyo waaxdii markaasi runtii ama oo noqono sayiduna baarlamaankii marka laga hadlayo saddexdan waaxood way kala madax bannaan yihiin mid kasta shaqo gaari leedahay iyo mas-uuliyad gaara ayaa la siiyey awood gaaray leedahay oo shaqeed shaqooyinkuna way u kala qaybsan yihiin wayna kala madax banaan yihiin laakiin waa isla xisaabtamayaan midba mid kale waa la xisaabtamaysaa way jeengareynaysaa saanay waxaad gudbino iyaga ayaa isqabto isla xisaabtamaan oo isa saxa runtii marka laga hadlayo aqalka sharci dejinta haddaba aqalka sharci dejinta ama baarlamaanku marka laga hadlayo laba u qaybsama waa aqalka wakiilada oo si toosa shacabka u matala oo aqalka shacabkaaba dastuurka ku magac dhabaya iyo aqalka guurtida runtii marka la eego labada aqal iyaguna kala madax banaan yihiin shaqooyin kala duwanna way leeyihiin iyo awoodo kala duwan oo dee baahida qaranku u aasaastay ah sidoo kale marka laga hadlayo aqalka wakiilada iyo guurtida marka laga hadlayo ereyada dastuurku uu isticmaalay waxa weeye aqalka wada aqalka labaad inagu maynu isticmaalay aqalka sare iyo aqalka hoose ama sida mareykanka kale senad iyo congress laakiin waxaanu isticmaalnay kow iyo laba oo ah mid inagu wax ku tirsano oo aynu wada fahmi karno dee aynu markanu tirada aynu runtii aynu ku halqabsano kow waxa aqalka koowaad noqonaya aqalka wakiilada kow maxaa loo yidhi aqalka wakiilada waxaa loo yidhi waa aqalka shuruucda ay ka bilaabmaan wax kastaana waxay ka bilaabmaan kow saa ogeed baa loo siiyey aqalka koowaad buu noqonaya marka si kale ulugtana waa aqalka hoose oo kow iyo laba kee sarreeya kee hoose ayaa dadku waa inay fahmaan labadaa sarreysa oo dee markaad kow ka soo bilowdeen wa kastaa kowi ka bilaabmaane labadiibaa xaggas ugu imaanaysaa sare oo ka sarreysa aqalka wakiiladuna waxayna guursana wuxuu noqonayaa aqalka labaad aqal sare uu noqonaya dastuurku laakiin wuxuu isticmaalayaa aqalka koowaad iyo aqalka labaad taasaanay tahay in aqalada qudhowda ay isticmaalaan oo ereyada dastuurka ay ilaaliyaan erebixintaas ayaa muhiima magax koowaad isticmaali karaa ma jira haa aqalkan wakiilada aqalka guursida oo kale haa waa loo isticmaali karaa oo aqalka waxa la yidhaahdaa aqalka odayaasha la odhan karaa dastuurkuna wuxuu runtii isla qodobkan 17aad baa xusaya in sidoo kale uu noqonayo amba loogu magacyeeli karo aqalka odayaasha laakiin erebixinta guud ee uu qaatay dastuurkeenu waa golaha guurtida ama aqalka guurtida la odhan karaa aqalka odayaashana la odhan karaa dastuurku wuxuu xusay waan garta qodobkan runtii si guud wuxuu uga hadlayaa markaasi oo uu tilmaamayaa runtii
jiritaanka golaha guurtida ayu tilmaamaya iyo ismihiisa ayu ka hadlaya sidii markaad u eegto ee qodobkani waan ka hadlaba ee maxay noqonaysa awoodaha oo aqalkan yeelanayo iyo shaqadiisa ee inkastoo in qodob dambe uu iman doonaydo faafsan qodobkan si kooban buu u hadlay waxaan u xusayaa aqalkan inuu yahay aqalka labaad ee shaqadiisa kaasoo ay shaqadiisu noqonayso inuu dib u eego shuruucda ay soo bilaabaan ee ay ka soo baxa aqalka koowaad ee aqalka wakiilada iyaga ka hooseeya inuu dib eegis ay ku sameeyaan dib eegistan ay ku sameeyaan waxa keensanaysa isla xisaabtankii iyo hubintii waxay hubinayaan runtii way eegayaan awoodii siyaasiga aqalka koowaad xeerdajintu inuu awoodi ku takrifalayaan kale waxay la eegayaan xeerkan waan saxinayo dastuurkii ma waafaqsan yahay arrimihii kale ee mataqaanaya mujtamaca walba aqalkan gaar wuxuu ugu sii xusaray marka qofkan aad eegto saddex arrimood diinta dhaqanka iyo marka laga hadlayo amniga marka xeerarka iyo guliba waxay u sii eegayaan saddexdan gaarka u sii yihiin ah dhaqankii iyo diintii amnigii sidee ayuu waxtar ugu leeyahay ama sidee ayuu runtii caqabad amaba ugu noqon karaa iyo xaggii dastuurka ka eegaya iyo xaggii diintaba ayay iyagoo ka eegaya dhaqankiiba marka runtii dee waa aqal runtii inta badan ee caqalada hoose xeerarkooda ay soo maraan dib u eegisay saxitaan ku sameeyay dibna way ugu celiyaan runtii haddii marka raay qabaan waa inuu ogolaadaan intaana madaxweynaha gaarin marka ay roolka iyagu leeyihiin sidoo kale aqalkan waxa ka reeban in hal xeer uma ka reeban inuu soo maro dhammaan xeerka aqalka hoose uu soo maraya oo way eegayaan oo runtii waxay talabixin bikas ay ku sameynayaan oo awooddooduna way xakameynayaan aqalkii koowaad marka laga reebo arrinta maaliyadda oo ah lacagaha shuruuca la xidhiidha lacagaha runtii marka laga hadlayo sida miisaaniyadda iyo wixii la halmaala taana runtii waxaa looga reebay wax kale ma ahayn doono maal xukuumadda waa la xisaabtamaan waa u yeedhaan oo qodobada baa ka hadli doona runtii waan gartay aqalkan ama golahan guurtida ee aynu maanta kaga hadlayno casharkan muxuu kaga duwan yahay golaha kale ee wakiilada waa marka koowaad ee doorta wuxuu kaga duwan yahay aqalkani rabada aqalkan eegto guurtida sareysa waa aqalkii labaad oo isagaa ka sareeya kow waxaa kaliya kaga duwan yahay runtii marka laga hadlayo aqalka wakiiladu si toos shacabka u matalaa waa aqalka shacab erigan wakiil cid kale kama aha wakiil inagii naga yihiin taana ka kor inkastoo daaqadan guurtidaba shacabka u matalo laakiin haddana kaasa ayaa runtii marka laga hadlo suurka uu tilmaamay inuu aqalka noqonaya shacabka lagu magacdhabi karo halka kan uu aqalka odayaasha la odhanaya sidoo kale aqalkan wuxuu kaga duwan yahay aqalka runtii wakiilada kaga duwan yahay waa aqal dhaqan waa aqal diineed waana aqal runtii ka shaqeeya arrimaha nabadda markaad eegto xeerasoodkoodana astaan bay leeyihiinba astaan saddex inay ka tarjumaysaaba haddaad astaantooda eegto aqalka guurtida waa geedkii oo geedkii muxuu ka tarjumayaa garta iyo dhaqanka geedka lagu jiray wey oo waxa weeyaan waa aqalkii dhaqanka sidoo kale laba gacmood salaamaya weyaan astaantoodu aqalkan oo aa nabaddii amnigii waa shaqadoodii sidoo kalena kitaabkii qur-aanka ahaa ayaa iyo isaguna ayaa ugu hooseeyo yaalla taasoo macnaheedu tahay waa aqalkii runtii diinta ama shareecada iyaduna oo de diinta inay ilaaliso iyo shuruucdii diinta ay bilowaan curiyaan iyaga awooddaa yeelanaya sidoo kale markaad eegto aqalkani ahmiyad weyn buu qaranka u leeyahay oo waa runtii waa aqal ilaalinaya waxyaabihii mujtamaca ilaha asaasigaa sida diinta iyo dhaqankii xeerarkoodana iyagaa bilaaba marka laga hadlayo iyo amnigeeda waana aqal runtii inta badan ay wada shaqeyn leeyihiin odayaasha iyo cuqaalada kale ee runtii somaliland ay leeyihiin marka arrimahan laga hadlayo inahaas runtii aynu kusoo oran karnaa markaasi kala duwanaanshahooda waan gartay qariiqan aad baad mahadsan tahay inta badan waxa aynu maqalnaa in golaha guurtida jamhuuriyadda somaliland marka xaalada ama ay yibaadaan iyagoo wax qiimeyn sameynaya ay sameeyaan muddo kordhin xilliga madaxweynaha iyo golayaasha maxay tahay awoodda ay leeyihiin iyo xaaladaha ay eegayaan marka ay muddo kordhinta sameynayaan weli waa anu qodobkani arrinta ka hadal laakiin haddana waa run oo aqalka guurtidaa iska leh wixii muddo kordhinee hay-adaha runtii dowladda marka loo korinayo waxaa iskale amba hay-adaha qaranka waxaa iskale runtii guurtidaa iskale maadaama aqalkii ugu sareeyey yahay aqal dhaqan uu yahay aqal diineed aqalkii ugu sareeyey inuu shaqadisinta runtii isaga ayaa la doorbiday markaasi isaga ayaa la doorbiday arrintana waa arrin runtii aan isleeyahay malaha doorbididana waxay ka timid waa arrin salka ku haysa dhaqankeena berigo de odaybaa talin jiray oo talada odaybaa lagu ogaa iminkana tiya markii wax murgaan ee doorashadii madaxweynuhu ay muddadeedi ku qabsay ama doorashada aqalka wakiiladu ama doorashadooda iyaga laftoodaba ayaa waxaa loo siiyey maadaama aqalkii sare shacdasiisana uyo aqalkii odayaasha ayaa waxaa loo siiyey in ay iyagu yeeshaan awoodda muddo kordhinta marka inta badan asbaabay u eegayaan markay muddada kordhinayaan iyo shuruudo
kuwaas oo saxar markay ka qodob kala biyaafartanaad ee ku jira xubinta ka hadla saamada qodobada ka hadla aqalka wakiilada waxa uu leeyahay aqalka wakiilada hadii doorashadu ku qabsan muddo muddo lagu tala galay duruufo ama xaalado adag dartood xaalada daran dartood kuwaas oo ay ka mid yihiin dagaal baahsan xasilooni darro gudaha ka dhalka ka jirta aafooyin dabiici ah sida abaaro iyo dhul gariir iyo mataqaanaay duufaan iyo hadii taasi ay suurtagal noqon weydo aqalkan ayaa runtii go'aaminay muddo kordhin aqalkan awood leh inuu xukuumadda aan soo gudbinayso dabcan aqal gurti markaa xukuumadda soo gudbiso uu eegaya markaa muddada macquulka ee suurtagalka laga bixi kara xaaladda ayuu qiimeynayaa waxaan sii joogi doonaa aqalkii wakiiladada si aan u deed aan qabno qarankii de aan runtii xeer aqalka sharciyeyntu aan u banaananta ku horan ba sii joogaya waa awoodda suurku u siiyay markaa runtii weena dhici kartaa duruufo badan oo noocan oo kale inay yimaadaan oo wax la diidaya dastuurku waa nagii markaan sharaxnay casharkii goor reeyay hor dhac ahaa nidigu wuxuu ka hadlaa wax taagan iyo wax soo socdaba marka xaaladahan oo kale markay yimaadaan ayaa dastuurku wuxuu awood u siiyay aqalkii guurtida sidoo kale madaxweynuhu kale markii qabsamay doorashadiisu ayuu ku xigeenkiisa sida qodobka 38 falada shanaad ee dhigaso sababa aamin darteed ayuu tilmaamayaa haddii ku qabsamay weydo aqalkan isaguna muddadi kordhinaya runtii waxaanu muddadu kordhinayaa mar walba wuxuu ku saleynayaa aqalkani inta lagaga fiiri kara xaaladan la sheegay ee caqabada ku noqotay runtii in doorashooyinkii la qabto runtii inahaas ayaynu ku soo ururin karnaa waan garti gareeqaan aad baan u mahadsantahay faahfaahinta qurux badan ee aad ka bixisay hadiiba golihii guurtidu ay awoodiisii tahay in isaga oo xaalada gaara eegaya in muddo kordhin uu sameeyo halkee ayuu ka yimaadaa hadalkan inta badan markaasi soo baxa bulshada dhexdeeda ka dhaca markay xaaladdaasu kale timaado ama muddo kordhin la sameeyo su-aashaas waa su-aal ay dadku isku weydiinayaano marka aqalka guurtidu muddo kordhin sameyso xisbiyada siyaasiga ayaa in badan runtii hadloo dowladda qudheedu waxaad moodaa iyada qudheeda inay saameyn ku shaqooyinkii dowladda macal saameyn ku bulshada xitaa kacdo buuq baalka iyo sawaxan iyo arrimo amni darre markaa awuuri gaaraaba markaa laga baqaaba runtii iyo mudaharaadiyo horena u dhaceen xiliyo hore markaad eegto arrimahaasi marar badanna way taageen maxaa keena markaa su-aashu waa saa adyudisay saan jecelahay haddiiba aqalkani uu awoodahan leeyahay saluulkan waxa uu ka imanaya ee mujtamaca iyo dee aqladii siyaasiga ah dabcan markaad eegto saluugan arrimo dhowra sababu ah waxaad moodaa aqaladeenna marka laga hadlayo sharci dejintu weliba inay iska caadaysteen muddo kordhin shacabkuna marar badan runtii iyo dadka weliba aqoonyahanku iyo sharci ahaan markaad eegtaba marar badan lagu tuhmayo iyago oon duruufihii dhabta haajirin oon dastuurkii aqalkii guurtidu raacin inay muddo kordhin iska sameeyaan taasaa marar badan keenta de markaad eegtana aqaladani muddo dheer bay fadhiyan guurtid oo kale dee muddo soddon sano kula dhow bay fadhiyaanba dhowr ilaa 25 way dhaafeen oo muddo soddon sano kula dhow bay fadhiyaanba aqalkan kale qudhiisu muddo badan buu fadhiyaa dhowr 15 sana markaa muddo kordhinta soo noqonaysa ayaa horta keenaysa aqalkiina waxay la keentayba in kalsoonida shacabka ku qabeen aqaladii matalayay ay hoos u dhacda de way keenaysaa runtii marar badanna waxaa jira tuhun aqalka guurtidu marar badan inaanu dastuurka ilaalin oo aanu shuruudahan dastuurka uu dhigay markaanu sheegnay wax lagu kordhin karo iyagoo aan jirin in wax la iska kordhiyo tuu noocaasaa jira mujtamaca dhexdeeda iyo iyadoo dee runtii aada moodo inay dhaqanba iska noqotay in wax la kordhiyo oo aqaladan shacabka marka laga hadlayo muddo kordhintan badani waxay keenaysaa kalsoonidii dowladda ku qabeen shacabku ayay hoos u dhigaysaa wada shaqayntiiba ayaa baabaasa kalsoonidii ku qabeen baabaasa marka runtii arrintani caqabadii marka dadka mujtamaca ayay ku noqotay iyo arrimihii bulshadaba waxaa la moodaa xuquuqda xitaa siyaasiga ahayd kiisa sharaxi lahaa iyo kii codayn lahaana iyagana xuquuqahoodii dhilley bay ku keentay dhilleygana haddii xuquuqda ama marka laga hadlayana uu dhilley ku yimaadana dee aqalka xadgudub bay keenaysaa runtii marka laga hadlayo markaasi bulshadu marar badan waxay tirsataa in xadgudub lagaga sameynayo xuquuqahoodii ee awoodda u ahaa in masayrka ummadooda ay go-aan ka gaadhaan iyo aqalada hogaaminaysa intooda sababtoo aqalada maanta joogaa su-aalan ku siinaya xilligii la doortay guurtidoo kale inaan ka dhashay maanta waa soddon jir caruur buu leeyahay aqalkani ma matelaayo isagoo xilligaa qeyma ka ahaa doorashadiisii ama qaabkii ku yimaadeen aqalka wakiilada kale dhowr 10 sano ayuu jiraa dee marka laga hadlayo aqaladani inay maseerkii ummadda matelaan bahay muddada ay joogaanna way dheeraatay korintooduna way soo noqotay tanna waxay keentay ummaddiinay jabi ku keentay iyo in kalsoonida ay ku qabeen hoos u dhacdo arrin wanaagsanna ma aha waxaan runtii talahaanaka aynu odhan lahayn waxaa haboon aqalka guurtidu mas-uuliyadda dastuuriga la saaray inuu waajibaad iska saaro muddo kordhinta ina daashatay in laga baxa wanaagsan haddii kale
waxay iman doonta in awoodii shacabku ay lahaayeen aqalada inay soo doortaan in aqalada shacabka leh iyo dowladnimada marka laga hadlayo masar iyo doontaan shacabka ku dhisan sidoo qodobka koowaad faqrada labaad oo tilmaamayo shacabku marka dambe marka waxay noqon doontaa in iyagu qodhoodu ay marka dambe saameyn xun runtii ay arintani ku yeelato iyo dowladnimadii iyo aragtida shacabka ee dowladaba runtii inaan san ku soo koobi karno aad iyo aad badmaasantahay bal waxaan jecelahay gariiqan fariinta ay bulshadu ka baranto karto qodobkan in aad isagana raaciso aad faahfaahin ka bixiso qodobkan runtii waxaynu ka baranaynaa deyni jumhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay ayuu muwaadin ku baranayaa aqal sare oo sharci dejineed oo leedahay aqalka guurtida ama aqalka odayaasha oo aqalka labaada ayay runtii ka baranaynaa taas oo shaqooyinkiisu yihiin inuu la xisaabtamo dib loogu eego shuruucda aqalka koowaad ay soo ansixiyaan intaanu madaxweynaha gaarin sidoo kale waxaanu baranaynaa aqalka inuu yahay guurtida aqalkii dhaqanka diinta iyo nabadda saddexda ayuu gaar u ilaalinayaa xeerarkiisana isaga ayaa il sheed garay isaga bilaaba aqalka wakiilad ma bilaabaan gaar baa awoodda looga dhigay in saddexda xeer iyaga ay bilaabi karaan halka aqalka wakiiladu xeer ka hordhan uu bilaabayo aqalka maaliyadda oo kale sidoo kale iyo wixii maaliyadda shaqo kumala iyo xeerada aqalkan guurtidaynu ka baranaynaa waxaa kale oo ka baranaynaa runtii iyaguna muhiima aqalkan inuu yahay aqalka hadii aqaladii dastuuriga ahaa ay ku timaado in muddadii doorashadoodu ay suuragal noqon weydo inuu awood leh inuu kordhiyo dasaabihii kordhiyana runtii dastuurka qeexay runtii way qeexan yihiin waxa aynu ka baranaynaayo kale oo iyaduna muhiim ah oo tahay inaynu ka fahno aqalkani waa aqal runtii ay shacabku leeyihiin kaasiyo shaqada ugu muhiimsan u hayaana ay tahay runtii aasaasiga u ah waa aqalkii dhaqanka runtii marka laga hadlayo inahaasa marka aan ku soo koobi karnaa inaan ka baranayno aad iyo aad baad mahadsantahay intaasi waxa aynu kusoo gabagabeynaynaa barashada qodobka 17-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hadlayay tilmaanta golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 18-aad aynu ku kulmayno waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Isku tuk ni daba, udu aistami.